Madaxweynihii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa ka hadlay arrinta muranka badda ee mar kale maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ay dib u dhigtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligii uu xilka hayay la geeyey maxkamadda caalamiga ah ICJ muranka ka taagan badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxa uu sheegay in ilaa iyo hadda arrinta badda Soomaaliya ay taagan tahay halkii dowladdiisu ay uga tagtay, isla markaana wax isbeddel ah aysan jirin maadaama saddex dhegaysi oo loo ballansanaa in maxkamadda la iskugu yimaado, mid kasta la baajiyey, isla markaana dhinaca Kenya mar walba ay ka imaanaysay codsiga. Waxaana uu Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, uu sheegay in aysan suurtagal ahayn in go'aan hal dhinac ka imaanayo mar kasta ay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ay u hoggaansato. Waxaana uu sheegay in wax badan laga qarinayo shacabka Soomaaliyeed. Horaantii 2017 ummadda intaan soo hor istaagnay waxaan ku dhahnay, waxaan ku iri aniga, qadiyadda badda haddii aan madaxweyne ahay iyo haddii aanan ahayn iyo haddii aan xilhayo iyo haddii aanan ahaynba waa u taagnaan doonaa, waana u taagana. Anoo ballantaas fulinaya marka maanta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago xaaladda maanta ay ku sugan tahay qadiyaddaas muxuu ahaa weyn oo muhiimka noo wada ahayd. Taariikh yaroo kooban haddaan ku bilaabo, waad ogtihiin bisha Agoosto 2014 ayaa dacwadda badda dowladda Soomaaliya ay geysay maxkamadda cadaaladda adduunka ee magaalada Hague. Sababtaan u geynana waxay ahayday laba jeer dowladda Soomaaliya waxaan isku daynay annaga iyo dowladda Kenya berigaas inaan ka wada hadalno arrinta. Dacwad intaanay gaarin laba jeer ayaa wafdi ballaaran oo wasiirkeenni arrimaha dibadda ee berigaa joogay oo ah wasiirka maaliyadda ee hadda dowladda federaalka ah iyo wafdi uu hoggaaminayo ay ka qayb galeen shirkaas, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya iyo wafdi uu hoggaaminayo. Waa laga wada hadlay labadii jeerba, waa la isku noqday, mar labaad la isku noqday, waa la isla geeni waayey. Haddii marka la isla keeni waayey, dowladda Soomaaliya door kale, option kale u furan ma ahayn oo aan ahayn sida caalamka iyo qawaaniinta caalamka iyo xeerarka caalamka ay qabaan in maxaan ku yiraahday dacwad la geeyo maxkamadda caalamiga. Dowladda Soomaaliya go'aankaasay qaadatay birigaa sidaasaa la yeelay, dacwadaan ka geeyay dowladda Kenya. Taasaan rabaa marka macnaheeda inaan mar horena waa ka hadla, haddana ku celi dacwad inaan ka geyno macnaheeda annagay Kenya inaan isdagaalsannahay ma ahayn. Dacwadaba waxaan u geynay inaanan isdagaalin oo colaadba aanayna dhex marin. Annaga Kenya laba dalo dirisaannahay, rabitaankayna diris kuma ahin. Marka optionka keliya aan leenahay waxa waaye in aan maxaan ku idhaahdaaye aan cilaaqaad fiican iyo deris wanaag fiican inaan lahaan, si marka deris wanaaggaas iyo cilaaqaadkaas fiican u jiraan aan u aadnay maxkamadda caalamiga. Waa ogtihiin ummadda Soomaaliyeed dhanna way ogtahay maxkamadda keyskeeda intuu taagnaa annaga iyo Kenya wax cilaaqaad xumo ah iyo wax war xumo aana dhex mara ma jirin. Madaxweynaha Kenya dalkeena soo booqday, anigoo markaas berigaas madaxweynihii jooga ahaa dalkaas dhowr mar booqday. Shirki igadoo markii ugu horreysay maxaa halkan lagu qabtay qadiyada badan oo ama heer gobol leh ama heer caalami leh dowladda Kenya ay nagu garab istaagtay berigaas, oo ay dowladda Soomaaliya ugu hiilisay oo ay ku garab istaagtay. Marka wax cilaaqaad xumaa ma jirin, dacwaduna waa taagnayd, waa socotay. Marka horta keyska gaar ahaan guud ahaan taariikhdiisa hore sidaasay ahayd. Maxaa marka maanta maxaa jira marka? Maanta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego la wadaago, 4 sano ka hor meeshii aan uga tagnay ayay qadiyadda badda weli taagan tahay. 4 sano ku dhowaad meeshii aan uga tagnay taagan tahay. 3 jeer ayaa qadiyadda badda dib loo dhigay. Dowladdeennu mar walba waxay ku noo sheegtaa in ay diidanayd in dib loo dhigo, laakiin wax cadaynaya dowladdeennu in ay diidanayd marna dowladdu muxuu ahay shacabkana lama wadaagin. Golayaasha muxuu ahay inay la wadaagto ay sida golaha wasiirada iyo golaha maxaa ku yiraahdaa baarlamaanka lama wadaagin, laakiin afkana looga sheegaa liida annagu waa diidanayd. Maxkamadduna xukun qaanuunka dugsan markii la qaadayna qodobuu leeyahay qodobeeb loo cuskadaa. Markii sidaan oo kale dacwada dibha loo dhigay xeer jajab ay tahayna labada dhinaca inta la isugu yeero laga tixgeliyo ogolaanshahooda
محكمة مركز أي تحقيق لسائد إن عيبو قرتا إن مركي كوادنا عطسي كينيا الأقبال محكمة دو أقبش مركي لبعضنا عطسي كينيا أقبش مركي سدحادنا عطسي كينيا أقبش وحاس لها ماشاس وركاسي صح ما أهان قباني هدي أو صحي هاي الدولة دو حكودي رالهي دا ذلك إكاقش إن شعب كلوه دارتو أشكت أو أنا هين أنا سارا نيري أنا سانا نيري أنا سانا نيري أنا هين مركة تاسوا مدرس ما شكله أيضا أي حواعي دبعت ذلك الجرد دعوة دوحة مسؤول كأهاي دات صومالية دا هو قاميني دعوة لاير عالمي أو صومالية أو قبر صومالية دو قيمة بدنا أي أو قاميني سي دعوة دين قال وضي قانا دات كوي قانا وجه دي مقال كذي كذي تمونا شرما حير إلى ليه نقود برقا جوغي أو أن هدى جوغي مونا شرما هدى مجوغت كم دماء كوحدي دعوة ودي حير إلى ليه نقود أي أصلًا كم إذا هاي دتك الدولد إذا سدح ذي قفود سدح قفود الدولد صارتي لبق قفود أولين على شرع أوجس لوج صاري يقفدين على الدبلوماسية دة السياسة دة أوجد لوج صار حير الأليه جودة كم إذا هاي أو كم إذا هاتيمك أو دتك الصومالية نا وهذا الجري وادوكتهين محكمة مقالة صوب حبنا كيدو كهذا الجري دل كم جوك صار نقدوس من النار يوكشاب يقبل الجري حير الأليه كهذا الجري بارلمان كهرتي الجري كهذا الجري دتك الصومالية سي معلومات فرسم أو شرع أو رسم أو هلا سفير كني نوجوغي بدو يورب ايا كميدا سدح قفود او دين على الدبلوماسيه ده يو وكيلنا كا اسو قفكه مخان غورادا كونتاكت تي سفارده الى سو خيريريس لبد قفود الى سو خيريس قفكه ميدا اها سدح دي قفود ما انت ميدنا كما جوغ دعوه دي كيس كي فرح اي كو هيين كوما هيان سدح دوديبا انتاس وحا كسي در دولته نو ما شيغن عيد لو بدلي سدح قفود ولا بدل كرا وأدمان كران أيجا محوا شقده كتير كرو خلاصات أنت كرانا بمحوا شقده اللي جيري وحكت أدمان كرو لكن ماشي مسؤولية ديا لودي بي إلى ما أنت موجن الله يرضي أفرتي قال ما أسوارتي يا أجنبي جهد بس ما قعدت كويس سفارة دي إني برسلس أنا إلى هذا ما بوجي بإن سفير الله مقعابي إن كان يجوج ورقة رسمي أهون أن مدعونه وقرينا سد حد قفود ب يكون شقده يعني شقده كويس حير الاليه نقود واجوغا ما اوغي انو دعوت او بضيت او شغب كوليه بوسكي سواب اللي جوغا لكن شغب مكوليه واركيز دعوة مركو جرواد اكتين بلشادة رأيت كانت تيجي جرت صحافة دا صومالي دادك ابو سعودة تيجي جرت بارلمان كان دادك سعودة تيجي جرت قرب جوغ تام حوائنا دولة دا صومالي يا مرتقة هذه جرتي انا يكسو قيب غالان او اي دقيستان او اي دادك صومالي دلو داقان وحي ماشي ايكو سواركين ورمان تياك قيب غالي يا اكو يا كورم وانا سواي المرمر وحان مقنا رئيس الوزارة كحيقينك او محان كور هذا كهضلا قيمة بضان شرف له مسؤول الصومالية دوان لكن دعوة داني رئيس الوزارة كحيقين اسكمالة وزير مالة محان كور هذا مدحوينها اسكالة دعوة دان ورقد مدحوين اللي هي لقوقية دعوة دادك وكيلك ورقد مدحوين اللي هي لقوم عابي وحان رجينا إنه أني يتسمد يكون جرت وحي هذه مدعوينه ضدك إنه هري ماله أو ضدك أشجع وحجده ما حسوس أنا قا مالين مدعوينه ضدك هري مده أنك أهين ورئيس دجال كيني أو ده كيني أندرد كيني أو ذلك كيني دجال يقول جرى أن واركينة قد يضدك لو جاد لا أنا نهين بدك صابس بدني مركا حالة ده محوا هاي ماشى سي مريسا وأكحم هاي إنه أدنى مركا إن وحي عن تدريت صارت كلا بقول تدريتهم بالله وجيس عن كهذا اللي ما أنت هذا من شو يدعي وجود أنا كان ما أنت أنا فرحنا نالونه دبال دقنو ممكن واهلنا عندهنو محاكم رئاسة حكم كساس ودعاء عندهنا أهين لكن ما أنت أنا عندهنو دي بالله ده السنة محاسو كردا كمان بلوت هدك بعد أو ما أنا يوم محل يا dowladda oo xilligeedii hadda si dhacaayo ma baqdin iyo ka qararid oo runta ka qararid miya dib iga dhigmiya dib iga dhiga dhow cidii kale oo hadda koorana waa ka hadlay dowladuhu mas'uuliyadda qarannimo oo saaran iyo mas'uul qofka madaxda ah iyo dowladdu waxay tahay dadka ka dambeeya in aanay dhibaato u abuurin xukunka qofka uga dambeeyneyso iyo dowladda ka dambeeyneyso إن أنا قط حجيت كلاس دقينه بلاي لقى شقين قط حد دقيت مئة تنمر مارسو لبكون إلا باتن يكو دولة كلا العل هديت بعضه هكون دبتوت مئة
dhiiranaan la'aan miya oo lacag la hadii oo xukunka sidii aan rabno uu noqon waayo shacabka ku qabsanaa miya nin maxkamad tagay ama xukunku waa helaa ama waa weynaa ama waa loo xukumaa ama waa laga xukumaa haddaa maxkamad tagtay labadaasaad mid sugay laakiin adaa lagaa rabaa gartaada sidaa u naqsanaad u caddaysan lahayd in laga baqa marka oo la yiraahdo war lacag la waa intaasoo geedana lagu rogaaye baldibana looga dhigo kuwa dambo imaan doona haddii kuwa kale yimaadaan kuwaas leh la tacaalaana miya ma dowladdu waxa u calaamaysan ilaa muxuu ahay February Maars bisha ka horeysa February 2021 inay sii gaarto ma u calaamaysan oo ay xoogaa muxuu ahay CG daxariga maya waxaasi waa sharciyadda markaad haysatay macna leedahay weliba gabagaba gaarin hadda meelihii ugu dambeysay joogtaa dowladda markaanoo kale wax walba waa inay iska soo xaxadidaa oo ay ku aruurtaa transitionka kala guurka sida loo maarey lahay si nabada loogu maarey lahay iyo waxyaabaha essentialka oo amniga iyo waxa ay ka mid yihiin inay xoogga saarto waxa kale oo rabnaa dowladdaani muddada ay joogtay yaa garanayo heshiisii caalami ah oo soo gashay oo baarlamaanka loo horgeeyey ya heshiis kasta oo la soo galaahay waa in baarlamaanka la geeyaa ilaan codkii shacabka baarlamaanka ah labada gole in la horgeeyo oo la yiraahdo dowladdu heshiiskaana soo gashay maslaxadaanay ka aragtay dantaana ugu jirto saan waaye ama waa caalami oo waa ku qasbanayn inaan maxaa ahay ka mid noqono caalam waa in loo sheegaa male wixii la soo galay waa shib dacwadan iyo buuqeeda iyo wixeeda waa iska sheegsheegida heshiisyo hoose maa jira oo horey loo galay maa jira oon dadka loo sheegayna war maxaa la qariyo waa mustaqbalka ummaddan qaris ma galo la gambasho ma galo ka haarid ma galiyo hore ha loo soo socdaan leenahay muxuu ahaa ayaanan marna dib looga dhicin.